waxaasay ka jiray basawir magaalada oo gubanaysa oo ka hordhuwaynaan booyada oo saxaynay ayaan booyadii aan wada jiray adrees baaxada la dileen baaxada wajigaada baaxada wajigaada ku taalay wajigaada lagu dhistay caawa nasmanasaad nasmanasaad dhibaatana ma jirtee dabka iska gubanaya sidaan u caawin lahayn ciidankeena iyo shacabkeena meesha ku baabahay ayuu baa doonaya bal maxaa galaa ilaahu masiibada naga qabuuji yaa rabbi alcaalamiin ilaa wadaa weyna maaxide masiibada naga qabuuji balkaale waxay ka dhameys garo laalban ku sugnay dhaqaaq u yiraahdo balfiilada kara balfiilada ma jiraa balfiiladii baa naga dhamaatay war anagu ma booyada anaga wadana war anagu gurmadkan u socona anaga booyada soo baxay walaayo bilayo talaabiga.